waxaa dhowaan koox wadaad ay caasimadda Hargeysa kaga dhawaaqeen urur ay ku sheegeen magaciisa asaadicuun bilxaq, kaasoo qayro sharci oon sharci ahayn, khatarna ku ah nabadgelyada qaranka iyo nabadgelyada bulshada reer Soomaaliland. Intaa kadib, ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay galeen howlgal ballaaran shalay oo taariikhdu ahayd 12-kii ilaa 12-kii subaxnimo ilaa xalayto 3-dii habeenimo waxay ku jireen howlgal ballaaran. Ciidanka booliisku waxay gacanta ku soo dhigeen 3 xubnood oo xubnihii ku dhawaaqay ururka ka mid ah, isla markaana si degdeg ah isla markiibana waxaa looga xalaaleeyey maxkamadda awoodda u leeyahay xalaalinta, iyadoo ay cuskanayaan ciidanka booliisku. Waxaa laga yaabaa inay dadku yidhahdaan had iyo jeer maxay qolada booliiska ee deeshaleyba qaar baa noqonay duhurkii, maxay kuwan habeenkii la qabanay maalintii loo qabo waayey. Hooyo, markuu kiisku yahay kiis culus, sida uu tilmaamayo Article 58 ee xeerka habka ciqaabta xubintiisa labaad, without warrant, haddaa cidda nabadgelyada khatarta ama dembigaasadka laga cabsi qabo inuu baxsado ama baxsanayo ama uu meel tegi karo, without warrant bay ku geli karaan. Immediately-na waa in maxkamadda isla markaaba laga xalaaleeyaa. Sidaas intaan saakayso ku yari, muhiimadda ugu weyni waxa weeye waa intaa. Waxaa kaloon halka mar labaad anoo fursadda ka faa'iideysana ka celinayaa dhammaan ciidanweynaha booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliland. Si aad la socotaan, waxay baryahanba howlgal ballaaran kaga jiray ciidanka nabadgelyada qaybta nabadgelyada wadooyinka ee Soomaaliland iyo laamaha gobollada iyo dhammaan qaybaha iyo fadhiyada kale ee ciidanka booliisku. 2 shay ay culayska saareen: ururinta dakhliga cashuuraha oo ah liis la'aanta, iyo waxyaala la xidhiidha xawaaraha dheer, gaadiid kale iyaguna had iyo jeer shilalka keeni jiray sababi jiray, waxaa yana la mid ah bacda beersasha oo nabadgelyada khatar ku ah sida laga warqabo, oo gaadhiga qofka fulfuliyaa amaba uu raaci karo amaba uu wax kasta ku fulin karo. Taas waxaan mar labaad u soo jeedinayaa shacabka reer Soomaaliland, ammaan ayaan u soo jeedinayaa sida wanaagsan ee ay ciidanka booliiska ugu hoggaansameen oo amirta. Waxaanan leeyahay oo mar labaad ku celinaya, waa la qoraa gaadiidka marka bacdaa lagu goynayo, cidda mar labaad lagu qabtay ku soo celisay waxa weeye waa la ganaaxayaa, marka labaadna waxa lagu qaadaya gaf ciqaabeed. Intaas ayaan mar kale xasuusinayaa bulshada reer Soomaaliland.